gaarsiiso balin la xoreeyo deegaamadii amnigii laga shaqeeyo ciidamadii la dhiso dagaal aanu diyaargarowno taasi ay noqonaysa marka waxa ugu horeeya mas-uuliyaddeeda maanta baahi dowlad kasta oo timaaday waxaa jirta baahi taagnayd masalan markii laga hadlayay dowladdii cartaa lagu soo dhisay oo kale waxaa dadku isweydiinaya waxay ahayd soomaali ma isu iman kartaa dowlad ma la noqon karaa waxaa laga sugayay ma la isu tegi karaa waxay noqotay xamar inta la isugu tago in dowladnimo laga sheekaysto yeena soconninba cabdulaahi yuusuf ba haddana lagu soo doortay dowladdii t f g waxaa la yidhaha la isu geeyo oo bal xamar in la dego oo la isu tago oo dowladnimo soomaaliyeed laga shaqeeyo oo sidaa la yeelo shariif baa waqtigii dhammaystirkiisa dhammaystira waataadogeede baarlamaankii faraha badnaa sida hadda geelmudug oo kale labadii baarlamaan la isugu daray yaa layidhi laba boqol iyo toddobaatan iyo shan ha la isku daro oo shan boqol iyo kontonkii sidiiba waxaa lagu keenay baarlamaan looga jeeday xal taasi waxay gaadhay markaa inay gaadhay marxalad doorashadu inay xamar ka dhacdo dowladda sheekh shariif bay ahayd oo t f g lagaga gudbo doorasho xamar ka dhacda oo dowlad aan ahayn ku meel gaadh oo soomaaliya looga waxeeyo caqabadaha ugu badnaa ee taasi la gudboonaaday waxay ahayd federaalismkii iyo dhammaystirkiisii waan garanaynaa hadda jubbaland aasaaskeedii dowladda bilowgeedii hore culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay iyo garoonkan oo hebel celi iyo hebel sooda iyo yacni dowladdu waxay ku mashquushay marka aad riyadeeda u ahayd waran maa federaalka baasba waxay idiin dhaantay idinkoo waddanka hadda waa laisu yahay dowlad xoog leho wax dhaqaajisoo sida noqoto taasaa waxay keentay in sanadkii hore oo dhan dowladdaasi ay ku mashquusho bal kan iska celi iyo kan iska celi laakiin saddexdii sanee dambe waxay ka shaqaynaysay inay haddana wal wixii loo igmaday ahayd federaalism inay dhammaystirto intii loo baahnaa markaa ee muuqanaysa isteediyadii waxaa dhisnaa oo keliya puntland waxaa dhismay gelmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland afartii kale saasay ku dhismeen waxaa kaloo suurto gelisay in doorashadii lagu qabto haddana waddanka gudihiisa waa markii ugu horreysay dhacday markaa saddex madaxweyne mid la doortay iyo labadii xilka isaga dambaysay ay gacmaha isqabsadaanoo ay muujinaysay waddanku isbeddelka ku yimid iyo siduu yahay dowladdan maanta timid waxaa laga sugayay markaa xoraynta shabaabka sii dhammaystirka institutionadii dowladda isku xidhnaanshaha dowladnimo iyo qaabka loo sii shaqaynayay weliba iyadoo aan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne markii la dooranayay iyo kulli taageerada shacabka wax badan oo ka mida ku yimid buu ahaa ma garan karaya sanadkii hore miyay ka qaadan doontaa mise labada sanee qaadan doontaa mise hadda wuu isgaran doonaan hadda wejigii dowladdii xasan sheekh sanadkii hore iyo ay maraysay iyo hadda ku jiraan xawligii kacaakufka ahaabaad mooddaa inuu hadda muuqanayo waxay iyaguna ka bilaabeen electionka dambe yaa soo noqon doona yaa iman doona maxaa istaakin idinku ah xaggee caqabaduhu ka jiraan qola waxay ahayd federaaladan iyo waxaan armayn haddana ahayn dhismahooda laakiin kuwan hadda waxay bilaabeen 2020 seen kusoo noqonaa waxoogaa aad moodo markaa taasi inay leedahay caqabadeeda iyo dhibkeeda ay keenayso macnuhu noqonayo gabadhii tiri arooskaygan ka boodayaa oo kale waxaa fiican moota arooska in adiga lagu ciyaaro laakiin adigu isu ciyaarta waxoogaa dhib baa ku jira qoladii dowladdii qolo arooskoodii ka ciyaarayo iyagu ka fakeraya 2020 say kusoo noqon lahaayeen sanadkii ugu horreeyay bilaabay laakiin ay ka maqan tahay sunnada kawliga iyo soomaaliya xaalkeedu soo noqodkaasi inuu dhib yahay waxaan isleeyahay dowladda waxaan rabaa inaan iyadana u sheegno oo kala hadlayna wax badan oo ka mida inay ka shaqayso shaqada u taalla laakiin aynay shaqada u taalla ayna noqonin see lagu soo noqdaa iyo social media iyo muxuu qabtaa iyo ma yacni ma loo baahno markaa taas waxaad mooddaa inayna xigmada aynan ahayn dowladdu ha u soo noqoto culayska saaran iyo mas-uuliyadda iyo danaha ka jira siyaasadda dibadda waxaanu ka hadalnay dowladdu inay dhexdhexaad baan la sheegay hadda ka hor kiiskan qadar iyo khaliijka waxaa nasiib daro noqotay carab waxay isku haysay innaga hadda wada aragnay in dagaalkooda intii lasoo xawlo annaga uu noo noqdo
saldhig oo anaga ay noqoto inuu saameynta intaa leeg lagu yeeshay waxaan u sheegnay inay dowladda dhexdhexaad arrintan ka ahayn inay dib uga fiirsato hadday labada dhinac noqonaysana ka u dhow waxa weeye kii amni iyo dhaqaale iyo dhaqanba uu ka dhexeeyey oo sacuudiga ayaa ahaa meesha la yidhaahdo imaaraadka yaa nooga muhiimsanaa qatar qatar inay shabaab xiriir la gasho way kari kartaa inay dowladdii qatar isu keentana way samayn kartaa wax kaloo hadda kasii muuqanaya igama muuqanayo dhaqaalaha la bixiyo in bal dowlad goboleedyada iyo dowladdii loo sinaado annagana ay tahay cidda mas-uuliyadda ugu badan ay ku dhacayso inaan helo door aan annagu bal dadkii u raadin karaynana waxyaalahan ka hadalnay bay ka mid ahay boyntkii ay ugu dambeeya wuxuu ahaa oo asalka ah in bal wadatashiga soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dadka sidii looga xorayn lahaa cadowgan laga shaqeeyo waxaan ku soo aroorinayaa hadalkaygana reer jubbaland ugu baaqaya inay midnimadooda ilaaliyaan khilaafaadka dhexdooda la xaliyo jubbaland wadahadal bay ku timid halkan ku dhisantay cidcid ka xoog badnaateena ma jirto cid dagaal lagu keenayna ma jirto maalintan magaaladan soo galnay 2 Oktoobar 2012 gogashii aan dhignay baa ilaa hadda taalla oo inta mas-uuliyiina qof walba uu ku yimid dib u heshiisiin iyo reconciliation dowladda markaanu soo galnay ugu horreysay aanu ka bilownay inaan isku xidhna intii markaas shabaabka xorta ka ahayd oon ilaa doolow iyo galad xaawo iyo isku xidhnay dowley iyo cambono nirbalaan bilowno meeshii laga gaari lahaa waxaan wax ku gaari karaa horumar ku gaari karaa guul ku gaari karaa waa midnimo iyo wadatashi iyo ka inaga caroodo aan u yeedho laakiin waxaan ka digayaa inaan sabab aynaan u noqonin innaga dhexdeena in maanta xaalad kale laga abuuro oo maalin walba hoteella muqdisho iyo dad intii la isugu yeedho hadlo oo wax sheegay ayna macno noo samaynay cidda wax tabanaysa annaga diyaaro inaan gogol intaan dhigna aanu gogosha ku wada hadalno qof kastoo wax sheeganayo qofkii siyaasada isu sharaxaya diyaar buu yahay isagoon caytamin cadaabtamin dagaalamin wax burburin ka shaqeynay intuu kismaayo yimaado ha ka shaqeeyo waxa uu ka hadlay xataa qofka mucaaradkii intuu yimaado odhan karaa sistamkan maanta jiraay wuu gaabiyey sidaan aan ku mucaaradayaa xoreyntii buu ka gaabiyey aan ka wada hadalno marka aan isweydiino gaabiska maxaa keenay maxaa horey loo gudbi karaa annagoo wada fadhin aan isweydiin karaynaa laakiin sheekooyinka meelaha kale laga wadwadaa macno badan ma samaynayso aan ka shaqayno midnimadeenna aan ka shaqayno wadajirkeenna aan ka shaqayno inaan horay waddankeenna u dhisano waxaa kaloon ka hadalay waxaa dagaalka ka socda tukara oo aan sinaba loogu baahnay inuu dhacana maanta aan munaasab ahayn lagana soo gudbo dagaalka noocaas oo kale ah waa soomaali hal qoys baa labada dhinac ala leeyahay intaasiyo intaasaa ka dhimatay macnaha ay soo kordhinaysa maxay tahay taas waxaan u malaynaya qoraalkaad ku aragteen waan u sheegaynaa qolada somalilan inay dagaalkaa joojiyaan qolyahan puntlandna waan isla ogeyn inay arrintan la joojiyo dadka deegaanka deganna isirkooda iyo taariikhdooda iyo waxay rabaan iyo meeshay u socdaan iyo say noqonayaan waa wax dadka laftirkooda su-aasha dib loogu celin karo la weydiin karayo laakiin in dad jira la dardaro la iska burburiyo macno uma samaynaysa soomaaliya maanta dhiig sokeeye oo soomaali ku kala dhexdaata looma baahna arrintaasna waxay u baahan tahay in la joojiyo aad baan idinku mahadcelinayaa ilaahay raxmaadka na siiyo iyo bisha ramadaan aad mahadsantiisa